إن دمان حبناها كترسن بلوشدا لها ذان حقوق سمن شرعي هرتيسا حقوق سمن أي كومة لان نفتو ذو تاسو كوسا ليسا إن قفك لي هاي هل عد فرصة ذو سمن أي حق ليه إن سي أي وقفة إيسان إلها دخالها قبلك إن أي كوة ذان ولا ذان نبط ورمر يفرحت إن قضب ذان دب أهان يهين أساس كوديسن أساس أساسك وكل سنة هاي دخلنا تدوينها بنادر يدوهوي مدة خرنيا إن فكرة هان تاريخ هاني هين كو سكانة تدوينها بنادر يدوهوي إن أي وقت كان قعنت كو قبصدان آيه هذا السوي مادان لا شخيان كشخيان وذي جركو هذا سي أي أبد باديان تاريخ هذا أخون سيقو هذا جريتان كو هذا iyo in aasaaska wadajirka gobolka Banaadir iyo Dhowoy haysto taageerada buuxda ee dadweynaha Banaadir ku nool iyo Dhowoy gobolkan iyo in talaabadan muraayad u tahay rabitaankooda in dhammaan arrimaha toos ahaan la xiriiro dadweynaha Banaadir iyo Dhowoy loo baahan yahay in iyaga si toos ah lagala soo xajiyo lagala xajiyo iyo in ku dhawaaqidan maanta declarationka raadiso ballaarinta iyo xoojinta dhismaha shuruudaha fursadaha iyo ballamada ku saabsan xaqa ay dadweynaha Banaadir iyo Dhowoy u leeyihiin in ay dhistaan gobolkooda kana tashtaan maslaxadooda. In wadajirka gobolka Banaadir iyo Dhowoy soo dhaweeyo aqoonsiga iyo taageerada ee bulshada caalamka sida United Nationska iyo hay-adaha kale ee caalamka iyo sharciyada caalamka u fidiyaan dadweynaha raba in ay gacantooda ku qabsadaan danahooda, ilahooda dhaqaalaha iyo noloshooda gaar ahaan. Waxaanna soo dhaweyneynaa dhawaaqa United Nations ka soo yeeray ee ku saabsanaa xuquuqda ay leeyihiin dadweynaha u dhashay gobolladooda United Nations Declaration on the Rights of Indigenous Peoples, sida ay hirgelisay United Nations General Assembly bishii September 2007. Kadib dawladda Soomaaliya waa inay ogaato ayna aqoonsato qodobada dhawaaqan qodobada declaration-ka inay furaan wada xaajood ka dhexeeya dawladda federaalka iyo wadajirka gobolka Banaadir iyo Dhowoy taasoo lagama maarmaan ah kuna saleysan xaqa ay dadweynaha u leeyihiin in ay ka tashadaan mustaqbalkooda sida dadyoogo kale ee degan meelo kala duwan ee ka tirsan waddanka. Dhawaaqan waxaa loo faafin doonaa si ballaaran, waxaana lagu faafin doonaa luqadaha iyo lahjadaha ay leeyihiin dadweynaha u dhashay Banaadir iyo Dhowoy, mana ku eka Xamraani, Markaani, Barawaani, Jiido iyo Kizigwe, sidoo kale luqadaha Soomaaliga, Ingiriisiga, Carabiga iyo Talyaaniga. Allah marku waxa waa declaration kan waxaan u diri doonaa meel kasta United Nations ka hay'adaha iyo wadamada ka shaqeeyo arrimaha geeska Afrika. Ujeedadan waxay tahay maanta waqtigii loo baahnaa in la gaaray in dadka Banaadirka ay mustaqbalkooda iyo xaqooda ay ka tashtaan. Waan ka xunnahay Soomaaliya maanta nasiib darida ku dhacday, aad iyo aad ayaan ugu xunnahay in waddankii uu kala jajabay. Taasna ma aha dadka Banaadirka waxay la kulanyihiin ama loo qabsan karo. Marka marxaladan hadda lagu jiro, nasiib darri waxay na gaarsiisay in gobollada gobol kasta uu yacni ka tashto danahiisa si uu helo xuquuqdiisa oo kaamil oo buuxda. Tan maaha anaga inaan raadinayno Soomaaliya inaan kala jajabino aslanba. Waxaan aaminsannahay wadajirka Soomaaliya, waxaan aaminsannahay in Soomaaliya usu timaado, waxaan aaminsannahay Soomaalida inaysan kala maarmaynin. Laakiin waqtigan hadir la joogo waxaa loo baahan yahay maamul goboleedyo si dadkii raba inay danahooda ka tashtaan ay isugu yimaadaan ee ayahooda mustaqbalkooda gacantooda ku qabsadaan. Maxaa jira waxba maqan mala xaajada runta taas waa. Marka walaalayaal waxa waaye inaan ka shaqeyno saan isugu imaan lahayn arrintaana saan usii fulin lahayn. Go-aankana waa go-aan ka soo baxay dadweynaha degan waddanka gobolka Banaadir, gobolkaas Banaadir oo ka kooban Banaadir iyo Dhowoy. Dhowoyda waa laf dhabarka Banaadir,
wax kasta oo la keenay xeebaha Muqdisho xeebaha Benadir waxa laga keenaa Dhowoy xeebahan waa kuwii sii dhoofin lahaa marka waa laba dadyo gobol oo isku nool oo wax ka dhaxeeyo yani wada shaqeyn dhaqan iyo heshiis dhaqan iyo dhaqaale mid kastaba ka dhaxeeyo marka inta kan soo gabagabeynna ujeedada kan waxay arrintan leedahay madam aan ka mid ahayd dadkii guddigii soo qaban qaabiyey shirkan aad iyo aad aan kugu mahadcelinaynaa waxaan hadda rabnaa inaan kusoo dhaweyno mikrofoonka fanaan weyno soomaaliyeed oo waddanka dhan laga wada yaqaano kana soo jeedo gobolka Banaadir State Cabdiqaadir Nuuraani assalaamu calaykum soomaaliyeey gaar ahaan reer Banaadir waxaan idin leeyahay hadal yar taasoo ah haddaad xasuusataan soomaaliyeey tooso waxaa ku heesi jiray Khaasim Hilowle wuxuu ugu heesi jiray soomaaliyeey tooso tooso isku tiirsada hadba kiina taag daran taageera weligiina laakiin kadib hadda arrintii way isbedeshay ee waxay noqotay soomaaliyeey tooso tooso isku tiirsada hadba kiina taag darane hataageerina weligiine taageera maaha hadda hataageerina weligiina waaye taana waxay idin tusaysaa maanta dadkii dhaliyey midnimada soomaali meesha looga dhacay magacooda haddaan taa meel dhigno adduun weyna waxay dhahaan waddanka waa u daneey oo haka daneysani John Kennedy, Presidente John Kennedy wuxuu yiri waddanka waa u daneeyo oo ha ka daneysani laakiin dadkeena hadda jiro waxaan u jeednaa in ay ka daneysanayaan war maxaad ka gaari kartaa oo maxaad ka heli kartaa waad la socotaan waatan oo laga daba yimid hadda masaro maanta ay shacbigii kaceen ay u kaceen midnimo inay dimuqraatig ahaadaan ay ka tagaan wax la yidhaaho cunsuriyad iyo lacag iyo annaga laakiin tanna haysato ayaga weli waxaa haysto wax la yidhaaho diin annaga laakiin soomaaliya oo dhan waa hal diin kulligayna muslim ayaan nahay allor waxaa na khasaaya maxaa waay waayo waxaa na khasaaya waxa waaye khalad baan rabnaa inaan khalad ku saxno jee maadadani waa murti makhla oo maadada dhuuxa masrax weyn waaye muraadka masrax weyn waaye muraadka mas abeesa mitilaya mici mariid lah ka dambeeyo mar dabee haya dantayna maadada waa mirgiyo kale muraadka nima macnayn karo maska xadiina adeegsada ee mashaakilkan meel aan ku kuusno se meel ugu kuusi karnaa annagoo mid ah gacanta ishaysano meydaan taxriir meel la yidhaaho ayaa xornimo dhalisay maanta annaga oo soomaali ah war maxaa noo diiday annagan tan aan ka hadlaayo waxa waaye yaan la dhihin horta kan waa sida kan waa reer hebel kan waa saan noo war waxba ma haysatid bee adiga shariif jeeg waxuu yidhi maxaa haray
oo la isku haysta war waxba ma yaalo afka la marsaday wixii oo dhan war calankan way war sharaf sharaf aan u yeelno aan sharaftiina oo sharaftiisa ogaano war badan laa faa'iida warkiina waxaan ku soo koobaa aniga hadda seen u haysnaa ma soomaaliyay tooso tooso isku tiirsada hadba kiina taag daran maan ku haysaynaa had taageera mase had taageerina taageera hadday tahay joe adaris iyo kan waa jareer iyo kan waa sida ma jiro marka waxa waaye sim dadka waa sim war ninkan muxuu galaa oo muxuu gudaa waaye arrinta war cilmigiisa fiiriya maskaxdiisa fiiriya war ninkan muxuu noo keeni karaa waaye arrinta oo ma aha yuu ka dhashay ma aha yuu u dhashay ma aha ee waxa waaye war muxuu nuu zaa'idi karaa ninkan waa kana america oo intaasoo state ah waxaa xukumo barack obama ayaa president ah maxaa lagu doortay war maxuu zaa'idi karaa ninkan dhallinyartiyaa doorteen dhallinyar haddana maanta masar dadka oo kacay waxa waaye dhallinyar way haddaa dhallinyarta haddayan kicin war annaga waa baabaane maskaxdayna eber waaye dhallinyartaa laga rabaa inay kacaan ay almeeno dhaliyaan soomaalinimo assalaamu calaykum wacalaykum assalaam aad iyo aad umahadsan tahay abduqaadir nuuraani aad iyo aadaan kugu mahadcelinaha intaa markaan ugu baxo anigana waxaan ahay ninkii idinla degnaa gobolka Benadir state waxaana jeclaan lahay waxyaabo badan inaan halkan ka taabtaabto aad iyo aad aan ugu farxay maadaama la samaystay maamul goboleedyo soomaalidu dhan ay samaysteen annaguna inaan samaysano xaq wa waajib wa maxaa yeela dheh soomaalidu sidoodaba qabiilka ma xumo qabyaaladda qabyaaladdu waa shay xun in qofka lagu cunsuriyeeyo lagu dhibaateeyo lagu baabiiyo laakiin la tacaarufu waa fiican tahay in la isbarto oo dadka ee wanaag la iskaga sheekeeyo dadkana iswanaajiyaan aad iyo aad u fiican tahay statekan Benadir land and Dhowoy state waxa keliya loo sameeyey wax kale maahan dhibkii aabatay waa la isku dhibtooday ummadda islaamkana waxaa fiican in la isnabadgeliyo wanaagna lagu wada noolaado laakiin ilaahay waxaan ku rajaynaa ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogto in wanaag lagu wada noolaado dhibaatadana ilaahay ka qaado masiibada annaga gacanteena ku keensanay inuu ilaahay naga qaado aamiin marka waxaan kaloo u duceynayaa ummadda soomaaliyeed oo dalka ku dhamaaday samar imaan allah naga wada siiyo kuwa dhaawacana dhaawac allah ka toosiyo kuwa dhibanna dhibka allah ka qaado ilaahayna hana tuso ummadda soomaaliyeed isku timid oo barwaaqay barbar basbas ku wada nool ilaahay hana tuso laakiin waa in la xoojiyaa statka maamul goboleedka Benadir land state Benadir and Dhowoy in la xoojiya maxaa yeela dheh waa loo baahan ummadda kale walaalahayna soomaaliyeed kuligood meel walba ay joogaan ras kabood ilaa ras caseer waa in lagu soo dhaweeyaa si nabad ah nabadgelyo lagu wada noolaada wabilaahi towfiiq asalaamu calaykum waraxmatullaahi waxaan jeclaan lahaa maadaama nin dhalinyara oo iga codsaday inuu mikrofoonka halma ka hadlo oo aad iyo aadna ugu janjeero siyaasadda soomaaliyeed siyaasina ah waxgaradna ah abduqaadir shariif kusoo dhawo mikrofoonka cabdiraxmaan cabdiraxmaan